taawdayaal ku soo dhawaada shir aan idinka soo diyaarinay, shir aad u heer sareeya oo ka dhacay xafiiska jaaliyadda London. Shirkan ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya iyo halwadeenka jaaliyadda London. Guddoomiye ku-xigeenka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya Dr. Maxamed Ismaaciil iyo Jeneraal Maxamed Cabdullaahi Mukhtaar ayaa ka mid ahaa marti sharafta iyo hoggaanka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Maaday. Guddoomiye ku-xigeenka jabhada ayaa in muddo ahaydba ku sugnaa magaalada London isaga oo u yimid hawlo shaqo oo la xidhiidha halganka ogaadeenaya. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta jabhada ayaa shirkan la qaatay halwadeenka jaaliyadda, waxayna xog ka siiyeen xaaladda halganka ee gudaha ogaadeenaya iyo kan geeska Afrika. Shirkan ayaa waxaa lagu cambaareeyey maamul goboleedyada Soomaaliya oo si toos ah ugu adeega gumaysiga. Shacabka ogaadeenaya ay xaqooda u diriraya ma ilaawi doonaan dakanaha dadka ka galay. Dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waa walaalaha halganka ogaadeenaya, balse maamul goboleedyada gacantooda dhiigga shacabka ogaadeenaya ku xalaalaystay waa arrin shacabka ogaadeenaya uusan hoos u dayi doonin, ayaa shirkan lagu sheegay. Waxaa kulankan tacsi loogu diray shacabka ogaadeenaya oo looga tacsiyeeyey dadkii reer ogaadeenaya ahaa ee maamul goboleedka Puntland u gacan geliyey gumaysiga. Dadkaas oo qaar ka mid ah hadda ay ku sugan yihiin jeelasha ogaadeenaya, qaarkoodna ay halkaas ku shahiideen. Guddoomiye ku-xigeenka jabhada Dr. Maxamed Ismaaciil ayaa sidoo kale waxa uu u diray hambalyo shirka jaaliyadaha ogaadeenaya ee adduunka ee ka socda Toronto. Shirkan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya iyo halwadeenka jaaliyadda London ayaa waxaa si toosa loogu gorfeeyey halganka ogaadeenaya, waxa uuna ahaa mid heerkiisu aad u sareeyo. Guddoomiye ku-xigeenka jabhada ayaa socdaalkiisii uu ku yimid London soo dhammaaday, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu ka laabto waddanka Ingiriiska. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.